waynu hadeerto inta uu hadlayo fadlan telefoon la duubayaa ma jiro, kaamaradana wixii uu ku hadlo annagaa naqaana wixii la sii daynayo, laakiin cid la duuban kartaa ma jirto. Madaxweynaha codkiisa lama duubi karo. Qofkaan ku qabta isagoo duubaya telefoonka waa ka qaadaya, waan idin dhex maraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhiista intiina weli sheekada haysata. Runtii aad baan u faraxsanahay xafladan inaan ka soo qayb galo. Meel mikrofoono badan iyo lagu kala hahayo kama aanan iman, marka igu yaabina haddii aan bahalahan aan dhibaato kala kulmo. Waa idin wada salaamayaa, khaasatana runtii waxaan hasha madidii isma yeel yeesho. Waxaan salaamayaa gabdhaha reer Khaatumo oo kulley anagu intii howlahan Khaatumo ku jiray ama aana wax ka wadayna mar walba lafdhabarta u ahaa halganka dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka jaasa mariyo. Kulli waana amin berina galabna Super Bowlkiibaaba laysu diyaarinayaa. Waxaanba u malaynayaa minay waxay kuba sii fiicnaan lahayd. Wadaadkii muxuu yidhi islaantii eedadeen si fiican baa loo aasay, waxay weliba ku sii fiicanta iyadoo axanka loogu daro si fiican loo axmo. Innaka waxayba ku sii fiicnaan lahayd iyadoo Minnesota ay tahay dhoomkan loo dhisay ee kharashka badan ku kacay ee hadda Eaglesku ay ku cayaarayaan, inay reer Minnesota iyaku ay tiimkoodu ku cayaaray kaba sii fiicnaan lahayd. Laakiin calaayi xaal waxaanu sportska wuxuu ay uu ku fiican yahay in si niyadsami iyo tartan iyo kii adkaada ee guuleysta in loogu hambalyeeya spirit of sports ay tahay. Waana waqti dambe waana maqlayay 1-3 inches baa da'aya, waxaanse u malaynayaa in 3 inches-kii laba dhaafay. Ma fiirin waxa ay tahay qabowgu sida uu yahay ma uun aha inta temperature-ka lagu sheegayo, laakiin inta dareenkaagu uu yahay, inta uu dareenku yahay ma fiirin. Markaan joogay Buuhoodle iyo waxaan badanaaba fiirin jiray hawada Minneapolis ama Minnesota, Twin Cities-ka iyo kulley anoo dareensanaa dhibaatada marka idin haysa iyo qoraxda iyo kulaylka iyo hawada fiicanaanu annagu markaa haysanno. Haddase waaba joogaayo wax wada qab waa aad waaba idinla joogaa. Ninkan mahmahaha aad moodo sidan u akhriyayay ciddii dhashay ee u laqantay horta hambalyo anigase waa iyima. Wuxuu yidhi waray haddaba ogow, waray haddaba ogow, dadka way iska xignaa, habar wadaagay baa tahay, habar wadaagay baa tahay, haddaba ogow buu yidhi, habar wadaagay baa tahay, calankaana qaado. Anigu waxaan rabaa 3 qodob inaan ka hadlo. Mid waa mid warbixin ah oo wixii hadda ay Khaatumo soo martay
inkasta oo aad ka wada dhirigsan tihiin laakiin bal in tilmaam ahaan iyo guud ahaan aan wax ka sheego waa qodob qodobna waxa weeye hadda arintu meeshay marayso khaasatan wada hadallada iyo heshiisyada lala galay Soomaaliland meeshay marayaan iyo waxaanu ka rajaynayno midda saddexaadna waxa weeye inaan wax ka oranayaa waaba laga yaabaa howlahanu inay soo gabagaboobaan midda aan idinka tegayaa waxa weeye cadowga ugu weyn ee khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dadka ay matisho haddii waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto ma jirteenna uga baqi maayo isaaqna uga baqi maaye allahumma injina min dhul bahanta ilaahow dhul bahante khaatumo ka badbaadi oo dhul bahante liita oo aadaqaataa oo han yar oo mid kule isin baan ahay 89 isin baa garowa jooga walle 7 ka midihi Soomaaliland bay 2000 oo dollar bishii ka qaataan bal sidee see loo galaa waxaas ma la fadhaya oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa mise waa maradaadu kugu gubatay qoliyaha hadhowta oran doona garaadkayaga wax looga jeedi garaadkayaga caadaqaataha ee garowana ka soo jeeday la dagaal baan hurinaya 2000 oo dollarna kulli xogaa yar oo dhibaaba hadda hayso 4-5 bilood ee ugu dambeeyay Soomaaliland to doorashooyin iyo hawlay ku jirtay nimankii waaba basaaseysan yihiino 4 bilood lama seenin 4 bilood lama seenin khaatumo iskama dhalan khaatumo kun fayakun ilaahi waa ka dhigi lahaa laakiin ma aya noqon khaatumo waxaan u malaynayaa 2010-kii iyo khaasatan 2011-kii hawlo badan baa dad yar oo koobani ay qabteen kowna uu ka ahaa Cali Ciise Cabdi waxaan taa idiin leeyahay war marmar waa la xagal daacaa marmar waxaad moodaa si aan la filayn yaa wuxu dhacaan war dadka ummadan u soo shaqeeyay hadday xoogaa yar aan badan nin aan baday halku aaday waa ulo ay koonayde axmed dirir oran jiray war balyaan lagu talaxtagin eedayntooda iyo habaarkooda iyo dhaleecayntooda ayaan lagu talaxtagin muddadaas waxaan xusuustaa anna halkan joogay Cali Ciisena wuxuu joogay magaaladaas Addis Ababa dhowr jeer waxaanu ku ballanno meel dhaxaanu badnay London inaan isugu nimaadno qoliyo markii dambe ilaa 6 ahaa oo G6 aad ku maqasheen yaa hawsha muddadaas soo waday arintii waxay noogu muuqatay markaa inaan is aragayaga waxaanu ku koobnaanin inaanu badad xulashi ah oo dhulka u dhashay in la raadiyo 30-40 oo shirka London lagu qabtay inaanu waqti badan gelino markaa shirka abaabulkiisa aan wadnay 4 bilood baan magaalada London joogay waxaanu markaa wadnayna war markan yeynu bidaynaa tala inay hayaan yeynu bidaynaa inay waxaanayna la hinjiyaan meeshii 30-40 aanu ka filaynay 120-130 tiradii noqotay wixii ka soo baxayna waad la socotaan arintii markaa waxay noqotay inaan shirka lagu ekeyn in ummadii warka lagu celiyo in 15 qof 15 nin waddankii loo diro 15 ninna muddo 3-4 bilooda waddanka ay ku wareegaan oo ummadu diyaar ma u tahay in la isu yimaado oo taladoodu maxay noqon doontaa oo sidee baynu kharash ugu heli karnaa 15-kaas tuulo waddanka ah gudihiisa
oo ayan tagine ma jirto 17 kaasu waxay noogu soo warxeliyeen oo gudiye markaa shaqeynayay ay ku soo warxeliyeen dadkii waa diyaar shirweyna aan qabsano aan ku tala galo marka kan ugu bareedno culays iyo halgaado badan oo inagu dhici doona aan u dul qaadano isu diyaarino kaasu wuxuu noqday shirki taleex ilaa 5,000 qof oo laga yaabo mar inay 5,000 tabowda joogin yaa meesha isugu yimi marka door weyn runtii waxa ka ciyaaray markaaba laano magaalada taleex intaasoo qof meelay lagu hooyo iyo meel xuna lagu siiyaba lama haynin gabdhaha laascaanood iyo buuhoodle yaa hawl weyn qabtay tendooyin badanna door weyn ku lahaa sidii lagu iibiyo oo loogu dhiso dhowrka kun ee qof ee imanaya intaasoo qofna raashinkii wax lagu siin lahaa gogoshii ay ku seexan lahaayeen gabdhahaasa xilkaa qaaday waxaa meesha isugu yimi waxaan umalaynayaa dadka uun yidhaahaa sool iyo sanaag iyo cayn baan u badannahay 13 isin bay lahaayeen 13-koodiba waa joogeen ilaa 500-600 caaqil bay leeyihiin wax ku dhow 80 baa joogay culamaauddiin aan waxba isu ahayn oo qaarna ay yihiin salafiyiin ama dadkii markaa la odhan jiray itixaad iyo ictisaam iyo ka soo jeeda qaarna ay qaadiriye iyo sheekh maxamed rabiic iyo howlaha qoliyo muxuu ahaa dariiqadiisa ah dad isu geli jiray ma ahayn waxyaalaha yaab kale ka dhacay waaga magaaladaas waxay ahaayeen masaajidadii rabiiciyadu lahaydna nimanayna awal salaanta islaamka iska qaadi jirinba inay tagaan oo jimcihii dadka ku tujiyaan oo ku khudbeeyaan kuwii ay lahaayeen qulyaha itixaad iyo ictisaamkuna inay culimo muxuu ahaa ah suufiya turuq suufiya ama qaadiriyadaas saalixiya meeshay ku luntay ku baabaaday anugu ma aqaano laakiin un qaadiriyada unbay ahayd wixii ka qayb galay waxaan anigu untaa u xusayaa shirka waa loo wada dhammaa dadkii dhulka u dhashay cid matili karta meesha waa joogeen iyaka go'aansaday qolyaha iyagii hawsha muddo sana 2 sanada soo waday go'aanaannu annaku gaadhnay in maamul dadka loo sameeyo weli ma aanan gaadhin waa laga yaabaa dareenka inaanu qabnay intii halkaa isugu timi yaa tidhi puntlandna kama mid noqonayno somalilandna kama mid noqonayno maamulka iyagaanu samaysanaynaa laa ikraaha fi diin war diinta layskuma iyo caqiidada layskuma khasbo dadku iyaka go'aansaday qabiil kale oo soomaaliyeed oo waddankaa soomaaliya ku nool oo go'aan saasoo kala ga'aaday oo dad intaa la ega ay isugu yimaadeen ma jiro dadkeenna waxa aynu u haysanaa ummadda inaynu ka liidanno inaynan inaku waxba qabsan karaynin inaynan midoobi karaynin inaynan tashan kadayn aynan tashan karaynin warkaas waa ina waxba kama jiraan ummad baa ina berber joogta oo inaga dhaadhixinaysa war waxba ma tihidin la'aantayadana waxba ma noqon kartaan war ma idinkaa faan badana ma idinkaa ku dhaca inaad wax aad leedihiin idinku dhisataan baadida nin baa kula dayday daalla kaa badane dadkuna moodayaan duur wada dhashaan wax u dahsoonayn aan doonahayn inaad heshana daayin abidkaaye gabaygaas uu qamaan bulxantiriyey isagoo u jawaabaya cali dhuux cidda uu u socdo uma baahnay inaan tilmaamo qofkii gartayna garay kii aan garanna ilaahay caqli iyo xikmada kugu manaysto siyaasadda iyo abtirsiinada layskuma khaldo siyaasadda iyo abtirsiinada layskuma khaldo Puntland shirka dagaal bay ka xigtay waan soo sheekay dhaafay bishii annako lixda aan sheegay iyo rag kalaba
haddii sababa aanu isugu tagnay annagoo tale xuso soconna waxaanu kula kulannay madaxda SNM maamulka Soomaaliland oo uu hoggaaminayo Siilaanyo. Waa u sheegnay, waa u dana sheegnay. Warqulyihiina Soomaaliland ee madaxweynaha haddaad Siilaanyo waxaanu un maqlaa inaad ba ku raadinaysa karboono yaa dhulbahanto aan heshiis baan rabaa Google baan dhigayaa inaad karboono ku raadinayso ama torch. Wardadkan way shiri doonaan, waxa ay go'aansadaan baana adres u noqonaya. Haddaad nabad rabtid, haddaad horumar rabtid, haddaad deris wanaag rabtid, shirka ka wardhowra taageerana waxa ka soo baxa. Maalinna waa aragnay, habeenna cashaybana siiyeen. Waxa isla maalmaha isna yimi magaalada Addis Ababa Faroole oo madaxweynaha Puntland ahaa, waxa isna yimi oo laba bilood joogay intii wararka iyo shirarkaasi socdeen Cabdisamed Cali Shire. Anigu ma joogin nimanka markii la arkayay, ta Siilaanyaanse goobjoog ka ahaa. Siilaanya wuxuu yidhi shirkiina qabsada wixii idan ka soo baxana waa u wada joognaa. Ina Faroolena sidaasuu yidhi. Siilaanya wuu ku noqday Hargeysa, war nimanka intay shirkooda wadaan haynaga badbaadeen. Ina Faroolena wuu nool yahay, waana markhaati ma doonto. Wuxuu budgetka Puntland leedahay wuxuu u qoondeeyey $18, $100 ee budget u ah Puntland $18 buu u qoondeeyey in lagaga hortago dadka Sooliya Sanaag iyo Cayn inay wax dhistaan. Arrintii waa tii talaax waa la go'aansaday, waa tii wax yaalo badan oo hore aynan u arag, xitaa la yidhi bal aan shashablana ku day saddex madaxweyne in la yidhaaho ma uun ahayn saddexda dhardhaar ee waxaan cabsi naga haysa. War mid inta wax loo dhiibo oo madaxweyne laga dhigo armay hadhow sumadi geelowda u dhigaano yidhaan khatumada la sheegayaaba waa reer rebel. War armu isna iskala dhaqaaqaa oo meel daran kala dhacaa. War bal waa intaas wax ka hadhaan saddex laga dhigaano ka badin weyn. Ilaa heer danaan kalahin waa laga gaaray, laakiin meesh laba kamidihi ay aadeen dee warkeeda waa haysaan. Alaa ayi xaal markaa ballanku wuxuu ahaa dastuurna in la dhigo saddex golana dastuurku uu tilmaamo oo khaatumo ay ka koobnaan doonto golaha sare ee dhaqanka oo ah garaadada, baarlamaanka iyo xukuumadda. Saddexdaa gole inay noqdaan oo awooddu u qaybsan tahay oo nimanka isimadu awooddoodu ay noqoto arrimaha nabadda, arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha dhaqanka. Hadday dadka dhulka u dhashay iyaku isku yaacyaacaan, ama haddii dagaalo noocaasi meelo kaleba ka dhacaan, hawlaha inay yeeshaan. Waxaana loo qoondeeyey wixii heshiisa ee xukuumaddu ay gelayso baarlamaanka iyo golaha sare ee dhaqankuba inay ansixiyaan, si ayan bahashu u noqon cid inay hawsha kala dhexboodo oo meelaan loo wada dhammayn hawsha lala aado. Golihii sare dhaqanka ma hayno, waa suuleen, qaar ka midana waaba diideen xitaa inay ka mid noqdaan markii lagu caanashubay, waaba diideen oo ilaa maantana waa kaga maqan yihiin. Dastuurkii waa la qoray, waa la ansixiyey, xukuumadda iyo baarlamaanku awooddooda in kastaba ha noqotay sidii bay u wada shaqeynayeen way soo socotay. Siilaanye iyo dowladdiisu markay maqleen maamul baaba lagu dhawaaqay iyay dagaal ay soo qaadeen, warkoodaanu helay inay buuhoodle soo weerarayaan, hawlo iyagoo noo dhiman baanuba buuhoodle soo aadnay, baabuurtiina la socotay dagaalka maalinta buuhodla ka dhacayba ka qayb galeen. Soomaaliland magaaladaas ay markaa
waxaan weynayd inay soo gasho waa la iska caabiyay waxaana awoodda ugu badan leh oo sharafteedana leh dadka dhulka u dhashay dadka ilaa Itoobiya ku nool dadkaasu iyaka caabiyay reer magaalka ma ahayn reer buuhoodle ma ahayn technical meesha joogtay ma ahayn waxa magaalada iyo dhulka daafacay ee dad inta baabuurta gadaal laga furo ilaa hawd laga soo daldalo kuwa la mari waayo kuwaas ay ahaayeen hadda reer buuhoodle hadda reer buuhoodle qurana ma ahayn dulbahanta meel uu joogaba waa u soo xidmay oo ay ku dhinteen reer buuhoodle waxyaalaha kulleyeelayn waa la isxifaalayaa markay laabta isu garaacaan oo ay yidhaahaan annaka mooye cid kaleba ma jirto waa run jira waa idiin qirsannahay laakiin walla hadda cid aad idinku u ciidanteen oo u gurmateenna ma jirto dhulbaantii calaa iyo xaal khaatuma waa soo socotay nimankaasu markaa niman wada hadal u diyaar aha ma ahayn wakhti badan waxaanu gelinay laba saddexdaas sane hore inaanu Puntland wada hadal la galo siyaalo badan ama odayaal ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen ama bikulli ixtiraam maraanu xoogaa ka niyad jabnay waxaana war haweenkiina la ammaanaaye mid idinkoo fariidanaba ana haye e warar may fiican tahay haweenka inaynu isu dirro ya warar maynu haweenka isu diraayo ay inoo soo taliyaan waroy geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuulay ma jeerteen inaanu leeshiino nooma suurtoobin ma ogola ma rabaan laanaa kule buuba leeyahy war bal adigaagan dabaalka ah ee caloosha buuran war caqliga Ilaahay ku siiyey aad leedahay ummad intaa la eg yaan anigu leeyahay minayna laka hada adeer wax aad ka keenta ma horey taariikh u dhici jirtay ma haddaad aragtaano wax dadka ka sareeya aad meesha ku haysaan war armay dantiin iyo taayadaba tahay inaynu isu nimaadno oo heshiino laga waa cid ka keenaysa oo dhulbahantiina ma jirto yaynan been isu sheegin ragannimada meeshay ka raadinayaan ee u arkaan inay noloshooda iyo ragannimadooda iyo miisaankooda markay xamar tagaan waa hadday ku leedan yihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo adeero inta haddaad garatay waaba fiican tahay walaalkii jireen noqoo ee deemayno wax isla dhoob-dhoobna markaa haddaadba saa u garatay in ay adigana wax kaaga lunsan yihiin maya waxaan rabtaa wuxuu rabaa oo gabadhii aad baan u bogaadinayaa reer Galmudug magaceeda ma qaban Khadra war anigu mar daabaan joogaayo meel la joogaba haddii magac aabba iyo awow iyo si u qallafsan la helo badanaba waa helaa gartay ina awreeya gartay warbelaaya waxay ka dhacday xildhibaanada ay sheegayso iyo kuwa sanadka ku jira ee labada iyo sideeda meeshan ku jira waxayan khatra dhaadin hadda dhulbahanta ma xulan ya hadda iyaku war dadka dhulbahanta ma xulan warkiiba waxa la yiri 20 qof kenso 20 qof ah oo 20 qof ee xildhibaan noo dooraya hadda 20 ku makhaayadaha garow way ku fadhfadhiyaba way qabiilka qura ee Soomaaliyeed hadda dadaynu markaynu isla baxno nidaahna waa ka badanahay
ama kuwa aynu nidaahnaba timo hay anaga ka timo jilacsan hadda kuwaasu tiro intaasay leeyihiin qolana toddoba ilaahay qolana sideed qabiil kale oo Soomaaliyeed oo qabiil kale dadka u xulay ma jiro ma jiro ka u rixinaya ee garaadka ah ee wiilkiisa ee ama wiilkiisa ama mid uu adeer u yahay iyo mid meelaha naanaaba u jooga gacanta qabsanaya dadka meesha laynoo geeyay waa kuwa khatraay kuwaas noo hilin maayaan kuwaas idinka kuwa idin jooga waxaan u malaynayaa dadka galmudug tirada ma hayo laakiin ay dhowr iyo soddon yihiin aan u malaynayaa inta masisha hadda qabaailka matilaana waa wada naqaan hadda qabaailkaasu say dadkooda u xusheena waa naqaan ha u xumaadeen ha u samaadeen iyaka xushay warnin aadanba xulan oo wadaadkaale meeshaan dadka iyo dhulkaba isagaal wala qaar buu gacantiisa ku qoray isagu oo xitaa koob iyo kontan uusan ugu yeedhin khaatuma inaha iyo hoogiya ba ay soo martay waa ka ciddii nagu eedaynaysa tol baynu nahay deegaan baynu nahay maxaa iyaka loola hadli waayey rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuuse mase inaanu nahay oo taladu meerta noo tahay warninaan kuuba ogolayn oo wax allaala wuxuu kugu dhaamo taariikhiyan iyo hadda tala joogo wax allaala wuxuu kugu dhaamo kaaga fiican yahay uusan jirin war sidee buu ii yeelan karaa waxa ogola maxay la yihiin kuwa waxa waxaa ku ogola waa naaqis garaad chama garaad calaa waxaa laga sheegayey war anigu ninna gunnimo ulama tartamayo nin gunnimo raba inuu qaato anigu lama tartamayo taasaana dhaba war dagaal hullinay wax yeelay midda qudhaynu ku faa'iidnay waa mid innaku ku midoobi weynay innaku nimankanu iyaba waa dhimanayaan xabaddu hadday ku dhacdo waa dhintaane tii aamini weynay mid quraynu ku guulaysanay international community-ga waxay ku yidhaaheen Somaliland haddaydan khaatumo la heshiin ictiraafna ma helaysaan mucaawano badan oo aad ka haqabeeshaanna ma helaysaan waxa keenay dagaalka ay khaatumo gashay ama mid xabad ahaado ama mid siyaasad ahaado haddadan maantadan inuu joognana hiilka ugu badan international community-ga na siinayo dastuurkii la soo dhameeyay ciidamo iyo runtii dadka lagama abaalka daro sanadkii ama lixdii bilood ee ugu horreysay khaatumo jirtay jaaliyadu aad iyo aad bay u dadaaleen anoo magaaladan joogaan waxaan xusuusnahay laba wiig gudahooda waa 14 casho gudahooda jaaliyadaha khaatumo inay 500 oo kun oo dollar ururiyeen yaa dhaba 500 oo kun oo dollar hadda 500 ee kun waxa u badnaa dadka danyarta ah tiradooda weeye haddii aad 500 aad ka heshid muxuu ahaa $10 dee taasaaba million ku dhowaanaysa dadkeennuna intaa waana gaadhaan markaana aad bay u dhiifoonaayeen siyaasadduna mar walba dardar iyo midnimo kuma jirto waa la daalaa waxbaa khalad baa la galaa waxyaalo baasaynu eednay baynu dib ugu noqonaa oo jilib jilib iyo wax daran ah laakiin waxa dhab ah Soomaaliland jacayl uma ayan odhan waa idin la heshiinaynaa
uma ay oran taariikhdana been lagama sheegayo wada hadal cid ogolaata oo tiraha maamulka aad leedihiin iyo qadiyadiina iyo yoolkiinaanu idinku ixtiraamaynaa waa idinla fadhiisanaynaa Soomaaliland baa la hayaa Puntland miyaa la hayaa deeman la wayaashan meelaha qowlalka qowlasha ka xunbaynaya eele maxaa loola hadli waay walaalahayo dee kuma ogola inuu kula hadlo maxaad yeeli laba mithaal baan idin siinaya inanka hadda madaxweyne meesha ka ah waxaan isla waa nin wax bartay isaga iyo gabadha uu qababa waxaan isla waada jaamacaha Mareykanka ka baxay ilaa heerka ugu sarreeya ka gaadhay mujtamac qabali baynu nahay waa islahaa hadduu meesha tago warar muu dhaami doonaa kuwii hore qarjajacda meesha ku waday waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dadaalay annaka oo dad badana oo reer khaatuma ah oo qaarkood asxaab family friends ay yihiin inaanu wada hadal la galo waradeer obalaad ugu ciddaad u qoondeeyay siduu qoondeeyo aan wada hadallo bacda tacab washidda wuxuu yidhi Burtinland rabaa in shir aad u timaadaan oo Cumar Maxamuud iyo Khaatuma ku shiraya warday labadaasu isma dhigmaan maya tabaan rabaa inaan anigu fikir baan wadaayo Cumar Maxamuud laanu ma jeerteen ma rabo dhulbahantay inuu la shiro Puntland ma rabto Khaatuma inay la shirto Cumar Maxamuud baynu ka bilaabaynaa masaasaha oo adaaba halkaa og in waxay nooga soo baxayaan ha Puntland u tagnay niman ismo badan iyo uqaal kuwa baarlamaanka kuwa xukuumadda ah waxaanu ka badin weynaa inaan idhaahno warbal guddi isku dhafo labada dhinaca inaynu magacaawno oo guddidaasu heerkan bal imanka aynu ku wada hadlayno kor looga soo qaado ama qabiil ahaan ama maamul ahaan limankii ninkii bay tala ula noqdeen imanaanu aad isu naqaano oo rag maraan warshadaha sonkorta iyo maamuli jiray ila shaqayn jira meesha kamid ahaa oo nin baaba isim noqday Allahu naxariista dhintay Bashiir Cabdulla Cudweyne runahaantii dadkii meesha ay isugu yimi niyad sami badan baa ka muuqatay in wax la qaban karo ninkii bay war kula noqdeen war haddee dhib baan galay war waa laygu kacay war Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Saleeban iyo ummadii waxay tiri waxaanad wadaa ee tolka adaa Cumar Maxamuud aad u wadaa maxay tahay war arintaa ka baxa haye oo maxaynu ku bedelaa bal waa isu soo noqon doonaa laysuma soo noqon waxaa xigtay nin boqor Burhaan la yidhaaho yaa lagu caana shubayay magaalada Qardho isaguna martiqaadiyo ismada dhulbahanto dhan buu soo diray maamulka Cabdiweelina isagaa nala soo xiriiray isagaa dawladda dhexe iyo kelinka iyo cid walba waxaan arrimahan ugu dheeraanayaa war kuwana eedaynaya eele intaad kuwan aadaysaan maxaa tolkiin oo aadi weydeen iyaguba waa dariskiin dhulbaa idan ka dhaxeeya 4.5 baaba la noqdo iyakaad isku abtirsiina tihiin dee intaasoo dhan waysla ogol lahaye ilaahay waxay ka dhacday ciddii inay luqunta kaaga taagnaato mooye inaad jirtaba ma ogola inuu luqunta ay kaaga taagnaadaan mooye hadalka dhayal dhayal umalihi waa dhab ama rumaysta ama rumaysanina arintaasu waa dhab raganimo waxay ay u arkaan oray waxay galmudu ka wadaana waa ognahay waxay xamar ka wadaana waa ognahay war xamar lama joogi karo oo qaska ugu badan
dawladda federaalka ay cagaha u dhigi weyday Puntland ba ka koowa galmudugna waxa ka socda waa ognahay deeteenuna de ka wasii daran intaas oo dhan warbaahinta dadka ma habaarayne waran u ducayno aanu ducayno ilaahay inuu tuso wax dantood iyo danta ummadu baa ku jirto khaatumo wixii soo soconay baarlamaanku uu fadhiistay xukuumadu waa fadhiisatay waa wada fadhiisanay ismadaana la joogay laba jeer balcad waxaanu ka badin weynay inaanu niraahno dastuurka waxaa ku taala meesha danteennu ay gashaba in la raadiyo nabad lagu raadiyo iyo wada hadal hadday suurtoobi weydana sidii kale wixii kale la yeeli lahaaba in la yeelo cid kale oo tidhaaha aan wada fadhiisanna waa weynay horoy nimankana iyaku hadda colaad badan iyo ummad dhan oo la xasuuqay iyo colaad aan dareemi karno oo dadku meeshaad joogtaba especially wixii hawdka ah aagaa buu hoodle de wixii ka dhacay wax waa hore dhacay maaha waa wax loo wada joogo waa maamulka la filayay inuu noqdo dad daris la yahay isku dana la noqon karo oo habar jecla ah iyo dhulbahante inay dana badan wada leeyihiin inay daris ka yihiin ceer gaabo iyo ilaa hadda meel danood ku dhow laynkaasoo dhan in lays wada dhalay waxa laysu yahay oo dhan waxaa la filayay habar jecladu inay dhaami doonto maamulkii kale maamuladii hore ma dhaamin habar jeclo intay yeeshay colaadda hadda ilaa imanka aanu leenahay waraan isaga nimaadno oo qaboojinno siilaanyo saaxiibkaybaa ka mas-uul ahaa oo u wasiir ahaa ragga kale ninkaa odayga caafimaadkiisu maba fiicnayn laakiin fidnada raggii waday weli hadda yay maamulka doorar waaweyn ka hayaan annagu taasaanu ka badin weynay hadda waxaanu ku riyoonnay maaha hadda wax dan gaara ay naga soo gelaysa maaha waxaanu ka badin weynay nimankaa inaanu ishor fadhiisanno oo doodno ilaa sagaal shir baa laysugu yimi intooda badani waddanka dibaddiisa ay tahay wixii ajendadu ahayd iyo wixii lagu heshiiyey ma aanan qarsan mid walba saxaafadda loo soo dhig dadkeennu warka kama dhargaan saalax saalax maalintii markuu doono habeen iyo maalin 24 saacadood 5 jeer buu isoo wacaa markaasi wuxuu yidhaahaa warwar baa layga sugayaay dadka maxaan u sheegaa war meel halkan oo qolaan ku jiro oo war uun lagu nool yahay maxaa la soo sheegay maalin waxaan ku yidhi wardaheedhe warshada anigu halka kuma hayo warka aan ku soo saaro waray war waxa meesha yaalla waa qodobada aad aragteen war waxaanu qaranayna maaha war kuwa markii hore shirkii hore ka qayb galay oo idiin soo noqday oo dhisay oo ammaanay yaa meel daran mowjid mingis ba awal haweenkaynu ku ogeyne war raggiibu hadda u badan yahay mingisku war rag baa mingis ku dhacay meel laala meelu kaga yimina awal waxaanu islahayn mingisku waa kharashkiisa badane ardooyinka xoogaa salool iyo timir iyo wax yar lagu farsameeyay war mingisku waa kharash badan yahay war niman odayaala mingiskaasu ku dhacay been iyo xaalad abuur iyo wax allaala waxaan jirin nin goblis la odhan jiray oo naaziskii jarmalkii ahaa dagaalkii labaad yaa wuxuu odhan jiray haddaad been sheegayso been weyn sheeg been weyn waan la soo gaadhaynba dee khalkhalka halka ka dhacay iyo beenta ka dhacday iyo dagaalka iyo danaysiga iyo qolyahan yuhuudda la yidhaaho yaa dadyowgii hore ee bani israa'iil waxay ahayn meeshii ambiyadoo dhani ay iman jirtay
dad degan oo magaalooyin aasaasay oo xadaarad bilaabay yey ahaayeen ka bacdina waa laga adkaaday waxay noqdeen inay qaxaan oo adduunka ku firdhaan dhow kunoo sano marka halgankooda markay ka hadlayaan bay waxay odhan jireen waxa war hindise maadaysaan hindise iyadaaba buraanburkeedii la sugi doonaa mar dhow inay gabaygeeda raadeen bal aan anugu dhammeeya u kaadiye yuhuudda waxay odhan jirtay waxa noogu daran ma aha gaalada kale iyo dadka nalaynaya la ciqaabaya waxa noogu daran a self-hating Jew mid yuhuudiya oo naftiisa nacab hadda isagaa isnacab waana yuhuudi marmarka qaarkood waxaan israhaa war kuwan ilaahay idin ku salliday armay kuwii yuhuuddu sheegi jireen oo self-hating mid dhulbahantinimadiisa nacab mid isagu isnacay dhulbahantinimadiisana la dagaalamaya warar muu yahay qalladu ku dhacdaygaas calaa ayi xaal nimankaa heshiiskan la galay waa kii caynaba ugu dambeeyey waa qoran yahay waa 8 qodob ciddii doonaysa in seminaar laga qabto oo qodob qodob loo qaado diyaar baanu u nahay ciddii dhaliilaysa ee halkaasaad meeshii la rabay aad sidii loo rabaa ayadan u dhiginna waa qiranaynaa wixii khaladka iyaga ah heshiiska 3 arrimood un baan aanu ka soo qaadanaya qodobka ugu horeeya Somaliland la wada leeyahay aan dhisanno yaa heshiiska ku taala Somaliland ayaan dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo mid kale toona uusan marti ahayn uusan magan ahayn uu la siman yahay ummada kale meesha joogta oo xaquuq kala sinaanaya sharciga meesha yaalla rule of law inuu jiro sharci loo kala dambeeyo iyo xukuumad ku dhaqda yaa loo baahan yahay haddaan taa la samayn kama mid noqonayna Somaliland qodobka labaad qodob waxa weeye awood qaybsi ah hadda awood qaybsigu madaxweynaha maaha hadda dimuqraadiyad hadii laga hadlayo isaaqu waa qabiilka ugu badan ee Somaliland hadda tira hadda dambool qaaday ma jiro laakiin qiyaastii nin hant loo oran jiray oo 1943 dhulka ku wareegay oo ummada tiriyay qiyaas ahaan u tiriyay oo xoolahooda tiriyay oo arigooda iyo geelooda iyo dameerahooda iyo fardahoodaba tiriyay yaa waagii 60-kii markii doorashooyinka la waday lagu saleeyay tirooyinka 33 xildhibaan baa la yiri baarlamaanku noqonaya reer laas aano ama dadkan hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay noqono 33 shan bay ku yeesheen baarlamaanka Soomaaliland hadda waa 28 reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waqtigan aynu xaadir ka nahay 6 bay ku leeyihiin markay 33 ahaydna shan baynu ay ku lahayn hadda kuwa baarlamaanka ku jira hadda kuwa wasaaraha hadda mid baaba baarlamaanka gudoomiye u ah baarlamaanka dhana Soomaaliland intayn khaatuma tagin inta meesha joogtaa waxaa raalibaysa kaga ahay war raali kaga noqon mayno war baarlamaankaanu qaybtaan u leenahay rabna iyo weliba sad bursiino war xukuumadaanu rabnaa golaha wasaarada ma aha wasaarad ku sheege wasaaradaha jira yaanu qaybtaanu xaq u leenahay ka rabnaa war ciidamadaanu ka rabnaa tira ahaan iyo saraakiil ahaan maxkamadahaanu ka rabnaa war cidda leh isaaq baana liqday ama isaaq baana laga iibiyey warta sicirka dhulbahanta ma ogtiin intuu yahay war ma gadmayo war sicir aynu leenahay ma jiro war waa sicir jabnay waraadar hayaalo meesha waxa taala garcada waa la gelayaa waxaad goosan karta inaad goosataa loo baahan yahay
war innaka markii hore diidnay inaynu baarlamaanka galo xaqna waa u lahayna inaynu diidno isma aynan diiwaan gelin doorashadii ma aynan gelin waxaa laga yaabaa 14-15-20 waxay doonaysaa ha noqoto inaan baarlamaanka ku yeelan lahayn taa inaga mahmahad war hadda wadadeedii la hayaa war haddii heshiiska meesha ku yaala qodobaan noo darnaa oo markiiba ay ahaydeen wax laga qabto lagana qabay maxaa ka mid ah waddanka waxa wax dhisaa waa hay-ado maalintii arbacada iyagan baan ku maqnaa maalinta xoogeedii raashin badan baa halka laga raraa magaaladan waxaa loo raraa Soomaaliland waxaa la yidhaahaa khaatumaa loo raray adeer riyaalo intay u rarteen ilaa shan markab baanu u raray haye oo yaad u dhiibteen waxaan ugu mahmaahay quladii reerkii martidu u timi labada nin ee martida ah ee neefka idaha ay u qaleen ee hilibkii markii loo geeyey baridii aan loo geeyin ee ay isweydiiyeen waroy warkuna ina raacinaka in laxdan shilis laynoo qalay baridiina laguma soo darin dee waynanu helaa baridii maxaynu yeelay mid baa yidhi anaa soo dhixinaya baridaa meel dabo ay kulaalayeen buu xolad ka qaatay oo sidii waxbaadi gooba xaggii reerka waa la soo baxay war maxaa idinka lumay war cad idinkana idinka yima annakana aana soo gaarin waroy war garcadaa waa loo baahan yahay war ummad waaxiya oo aqoon leh oo xisaabtami karta oo wax laysku haya yaqaan oo aan la hungurayn karaynin iimaanka kuwa ay beeleen baa meelaha ka agdhowey war wax ummaddan deeqa oo dantooda ah oo kuwa 50 sano ka bacdi noolaan karaan ay odhan karaan wallaahi waaga dad baa noo taliyey oo wax noo raadiyey oo xeer iyo dastuur aanu ka mid nahay dhigay arrintu halkaasay maraysaa qodobka saddexaad waxa weeye dadkaasu maamul daadejin waxaan ku magacaawnay war buu hoodle iyadu inay maamulkeeda dowlad degaankeeda iyadu doorato guddoomiyaheeda doorato xudun sidaasi la eg degmada xudun inay golaheeda leedahay hadda waa la wada degaayo ciddaa aynu dariska nahay ee habar lamaan dema wax reer gaabir dhulka ma joogaan horta meesha naadu adigu ubaxay waa ku aqaanayo reer waxaa tahay adigu gabadh aaraarayaa tahay waroy qulya habar lamaan la yidhaaho hadda isdilaya oo biciide iyo sacad yoonisa hadda dowlad degaanka maaragtay xudun hadda waxaa ka mid a dadkaas oo xaq u leh dhulkii way kula degaan iyagaa baarlamaanka golihii degaanka kugula jira laakiin middaan anigu uga dan leeyahay waxa weeye cid hargeysa looga soo bedelayo inuu dhiisay ka noqdo xudun ama buuhoodle ama taleex ama laascaanood maya ya dadku war dadkanu hadday iyaku caqli iyo xikmad ilaahay ku manaysto inay iyaku isxukumaan oo hankeedii ay yeeshaan annaku waxaanu nimankan kula doodaynaa waa arrimahaas haddaanan arrimaha ku heshiin oo aanan ku qanacin all bets are off wax jiraanu heshiisku nahay markaa ma jirto lumaanta markaa isagay taladiisa u taala anagu waxaan ku rajo weynahay hay-adahaas cunnada geeya dee ma soo dhaafaan kolley guddi baa laascaanood lagu sheegaa guddi wadaadda u badbadan oo wixii yimaada bakhaaro ku gurta oo waagii dhowaytay abaarta walee booyaday gateen iyaku kuwii guddida ahaa booyadihii bay dadka ka kiraynayeen ya war waxay dad ku leeyihiin ee ku noolaanayaan dad baayac mushtara oo isaaqa lacagna siiyey
boqolaal kun oo dollar bayna siiyeen. Wixii aanu helay guddi baan u samaynay ilaa ceer gaabo agteeda, ilaa fardhidin, ilaa xadhadhan, ummadda meeshaanu wax ka gaadhsiin karnaba saasaanu ku gaadhsiin. Dowlad inama siin, hay-ad inama siin, niman uun macarufaan ahaynoo baayacmushtiro ninkaa dahabshii la yidhaaho ka mid yahay, nin maxamed la yidhaaho aw how can I forget his name maxamed, waa nin jabuuti iyo hargeysa labadaba baayacmushtirka ugu waaweyne fiber opticgan iyo cablekan iyo waxaan wada maxamed ow siciid, maxamed ow siciid, nimankaa single handedly iyakaa lacagahaana siiyey. Hadda spiritka un heshiisyada iyo waxaasun bay dareemayeen. Arrimahaas waa meesha ay soo gaadhay tamaanta aynu joognaana. Waxaynu u baahannahay wareer baadiyaheennu hadday guurayaan, haddii roob meel aan u dhoweynu ka do'o oo iyakiina weli aan roobu diin, hadda dadku way sahansadaan. Hadda dad dhulka yaqaana oo lama dego iyo guryasan mid walba magaceeda iyo taariikhdeeda lagu degaa, dad waxaa yaqaana oo xoolaha iyo kuleeyihiin, hadday geel leeyihiin iyo hadday lo' leeyihiin iyo hadday riyo u badan yihiin adhigoodu, meelahay degayaan iyakaa yaqaan, dad baase loo diraa dhulka yaqaana. War annaku waxaan u baahannahay guddoomiyahanba hadda markaan soo soconay ka wada hadlaynay, war in yar baanu khaatumo ku nahay oo xukuumad iyo baarlamaan aanu ku nahay, war inta yadaa yari intaasoo dood soconaysa oo wax lagu kala dhacsanayo oo u baahan war badan inaad haysid, oo waxaanaad ka doodaysid aad aqoon u leedahay, oo waxaanaad ka doodaysid waxa danta dadkaagana aaminsan, yaan u baahannahay. War haddii ciddaynu sahanka u diraa ay noqdaan kuwo de meeshi guryasan aan rabnay lama dego inoo kaxaysa, de haba waa un habaaraynaa wax kale ma odhan karnee. War haddaynu u baahannahay, war rag iyo dhallinyaro iyo odayaalba waa loo baahan yahay, culamaau diin baa loo baahan yahay, baayac mushtir baa loo baahan yahay, dad law constitutional law wax ka yaqaanaa loo baahan yahay. Allaalow eed la'aan, allaahuma hal ballaqtu fashad, ilaahay ow haddaba ka markhaatiya ahow waa u sheegay. War haddaynan dadka loo baahan yahay shirarkaa u dirsan, war waxaynu ku qanacno iyo waxayna deeqa ma helaynaayn, hadhowtana laysma eedayn karo. War cid ku liqaysaa ma jirto, haddaadan adigu intaad isdhuudhuubtid haadan iska dhigin in lagu liqo, cid ku liqaysaa ma jirto. Waxaan anigu odhan lahaa war waxaan qarsanaya, war intaan idinku leeyahay war hargeysaan ka dhexidhahaa, war hargeysa wax allaala waxaan ka rabaa ma jirto. Qolyo dhulbahanta ahoo meelahoodan iska daanshoodaa waxay yidhaaheen cali khaliif, hargeysana guri baa looga dhisay, baabuurna waa la siiyey, gabadhna waa la siiyey. Wartayda igu filan salaantayda. War guri kama rabo, war mansab kama rabo, war taalla inay i dhisaan kama rabo, warta dantu ay dadkaasoo leedahaa meesha ay geysay. Laakiin mid baan haddaba idiin sheegayaa, war siima joogayo, siima joogayo oo walwalka iigu weyni isaaq adoo ku jeeda oo garcadaawa kula jira cidda tumaatida kaala daalaysaa waa dhulbahanta. Waxaynu markaa inoo ballana war arrintu intaana kuma eka, war ciddii soomaalinimo ay dhibayso, war gaalada iyo wixii fakerayaa cid walba waxay leedahay rajo soomaaliyeed uxun bay soo noqon kartaa haddii wooqooyi iyo koonfur laysu hor fadhiisto. War Soomaalilan oo reer Sheekh Saxaaqa koonfur ma hoos ma hor fadhiisan karo, waxeeduna
war waxay dan Soomaaliyeed rajo Soomaaliyeed inay xamar ka dhalanayso ma filayo waxaan ku rajo weynahay war Soomaaliland oo mida qabiil isku raaci mayso oo qabaail baad dega aan shaqo bay isku lahayn war waxay isku raaci karaan waa maamul wanaag iyo dawlad la wada leeyahay iyo Soomaalinimo loo sahamiyo war xamar mushkiladaha yaala لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ور إلهينا عدكم الدبو نفتاس وحينا أودين ور مامولك هدد شوغا نيات سميباي ميشا كوي مادين لغو دورتي فرماتشو وكمغا عابي حسن خيخرة ور ددال بدن واحيان ور لكن أرمك هو وين بايال ور وح بدن بسومالي دا حمر شوغت اي دولد دا وح بدن بقعان توقو مجرد marun bay inuu soo sheegayna sabab war ciidama 30 kun ay jooga war madaxweynihii hore Kenya Arab Moi ya markii doorashadii iyo wixii uu ka dhamaaday ee retire garoobay iyo Mareykan tagay jaamacad Atlanta Georgia ku taalo ka hadlay wuxuu yiri war waxaan noogu yaabadan war Soomaaliya oo anaga iyo Ethiopia waligaa iyo cadawga yahay ya hadda leelayaa dawlad u dhisa waligaa iyo cadawga yahay haddana iyakum baanu ka baqaynaa de dawlad ma u dhisi karnaa marka annagu qofkii aqli leh wuxuu leeyahay maya war cid la ino dhiibay ee dadka Soomaaliyeed qadiyadeeda gacanta ku haya qarama midoobay Yurub hadda waxaaba ugu falafada lacad cad qoliyihii khaliij imaraadka iyo qadar iyo Saudi iyo ciidama inta warileen annaka yaabara wariyadoo markii horeba dadkan uu liitay oo dhib badan haysay oo abaar iyo dawlad la'aan iyo muxuu ahaa ummad reer baadiye ah oo tuulooyinka iyo magaalooyinka intay galeen habka ay ku dhaqmayaan iyo habkii dawladnimada ahayd ee ilaa 60-kii aynu wadnay meeshaba uu ka baxo arrintaasu xitaa Soomaaliya kuma ekaanayse war Yurub baa kala maarmi weyday Yurub war Jarmal iyo Ingiriis Jarmal iyo Faransiis 3-400 oo sano soo dagaalamayeen haddana damba isbaday roy innaka iyo Ethiopia innaka iyo geeska Afrika damba iskeen baday nabad aaga soo dhan inay ka dhalatayno u baahanahay aqli ma aha cidii tiraahana wax dhaba kuma hadlayaan annaka oo khaatuma ah oo sool iyo sanaag iyo cayna yaa meel isliqdaarayna oo istaagayna hooduu ma dunduma tahay meel uun aboor badanna uu jiro marba markay dabayshu in yar dumiso aboorkaasa dib u dhisa war meel ay khaatumo iyo reer sool iyo sanaag iyo cayn ay kaligood taagnaan kartaa waa biyo sare tagay hadda water pumps baa jira oo biyihii sare u qaada oo 20 ama 30 dabaq geeye warkii hore waa biyo sare tagay war la gaadhsiiyey laakiin maamul dad yar oo kooban oo maamul keligood noqon kara ma jiro adoo miyirkaagii qaba ciddaad wax wada yeelan lahaydeen sahanso war xamar sool iyo sanaag iyo cayn xamar iyo maamulka halkaa jira kama mid noqonayaan kamana mid noqon karaan sheeko waayadan ba aan dadka u sheegan goobjoog ka aha 1958-dii yaa waxaa gobolka Majeerteen iyo loo oran jiray hadda midaan hadda ku naanaysan ma aha magaca talyaanigu u yiqiinaa gobolka Majeerteen gobolka Majeerteen waxaa governor u ahaa gudoomiye waa Chama Gane ninkaasa gudoomiye u ahaa laas aanood buu yimi baabuur buu wataa gabadh qurux leh ah oo khaalidana gacanta is haystaan oo dewaaga dadkaas horeba u mareen oo magaalooyin waaweyn sinimo la wada galay iyo waxaas ajir jaamac oo aamina ay wada socdaan ba laas aanood yimi waaga laas aanood SYL ba ka jirtay xisbiga qure ka furanay SYL ba waa 6 sano ka hor odayaashii baa la shiriyey
قراد شامع قراد علي يا قراد محمد قراد محمود لبدا قراد بامركا تشري نين أفهيين كمركا ضدكاها عبد الله الشوري يا هذا الكتشيدي وهو يدي شامعو أنكو أسوال بانونا أنكو وحانونا هاي تظهرتي أو دارودا حمر دولة دالغة بسيو يعني أنكو كميد نقونينا هذا كي دورة ديو كلانا واحد لينا هذا كي بار لغا وضع شامع دوفو هو يدي أرين تاسو إدين ما سورتو بيسو سبب وراكا تلياني يقرمان مدو با حكومة هل كان إنجريس با حكومة قبل دولكا إنجريس كو حكومة كما قوي كارو oo dawladda kama mid noqon karo wardantina waxay ku jirtaa kuwa aad dalku idan ka dhaxeeyay ingiriisku idan wada xukumo dawladnimo la raadiya dawlad noqda marka waxaad ka qayb gashaan halganka in wooqooyi iyo koonfur la isu geeyo oo dawlad Soomaaliya wal 6 sano ka hor tiiba maanta taala war 4 kun oo ciidan oo buuhood leh dawlad dhexe u qoreysa ma jirto war waa walaahow iyo madalufin war waa maqlay hadana meel halkaasna waxa la leeyahay dawladda dhexe ee qaranka yaa 1500 oo ciidan idin qoreysa war waxa waxba kama jiraan war dadka lagu luminaya war xamar hadaynu rabno iyo Soomaali rajo Soomaaliyeed inay soo noqoto hawshana wadno ee Somaliland aynu dhidibada u aasno war cidna marti u noqon mayno war cidna magan u noqon mayno war cidna liqaysa ma jirto war wixii isagu diyaar ah in la liqaa la liqi oo nimirigii Nabi Ayyub liqay oo kale iyo dad baas calooshooda ay geli wariyaan war arintaas ummadan aayaheeda hadii laga talinayo war aayaha ummadan lagu ma caayari karo war lagama been sheegi karo war cidda leh ana mas'uula kullukum raaci wa kullu raaci mas'uula an raaciyati wa xadiis nabawi qidigii wax mas'uuliyad baa idin saaran qofkiinba wax buu raacaa hawl buu hayaa qof walbana ilaa horti mas'uuliyaddaasa laga rabaa inta uu isagu mas'uulka ka ahaaba berri laga rabaa war wax dhaba aynu ku wada hadalno war Puntland inama rabto hawl baaba hadda durbaan baaba xamar laga tumayaa wadaadkan aan inanka aan sheegayay Abdulweli xamar buu tagay madaxweynuhu u tagay prime minister ku u tagay wuxuu yiri waxaan shirinayaa dadka sool iyo sanaag iyo cayn maamul cusub bay dhisanayaan waxaan rabaa maamulka in loo ixtiraafo madaxweynuhu wuxuu ku yiri labadoodu ma wada fadhiyeen madaxweynuhuna wuu ku yiri prime minister kuna wuu ku yiri war Cabdiweli markii noogu ka dambeysay dastuur Puntland aad wadatay waxaad lahayd sool iyo sanaag iyo cayn Puntland bay ka tirsan yihiin ma ogolaanayo inay ka go'aan miyaad isbedesh Cabdi xogaa buu hoos eegay waxay ku yiraahdeen haday dhab ka tahay baarlamaankaaga iyo xukuumadaada kula noqo oo hayiraahdeen hadaanu Puntland nahay baarlamaankeena nahay xukuumadeena nahay waa naga fasax sooriya sanaag iyo cayn faam badana wala warka bu xamar kama xamar lagalama iman wala garow wal loo keenin waa waxa laynagu madalufinayo in badan ba hadda waxa leh waxaan idiin haynaa arrin hore laynagu maqli waayay oo waxaynu noqonaynaa gobol koonfur ka tirsan oo farsamada mucjisadaas waaba wax ma aragtay weyn oo aan soo dhaweynayne yaa inaga huba war meel 4-5 qof joogta mooye meel publican lagama sheegayo iyadoo quraan lama hayo nin mas'uula oo oranaya haa anaa taa haya war niman halka joogo oo garaada ah war hawshooda ciidana duulimaad kuma aha oo warka kama dharagtaana aydan wax kale hufin oo wax kale haadin
oo war dhaba raadin oo ka markaad heshaan aydan xisaabtamin. You are part of the problem. Wallahi mushkiladaad kamid tihiin, idinka mushkilada kamida ka maqan ee halgaada soo wada ee afxumada iyo beenta iyo nasabnimada dadkaasu ay leeyihiin la dagaalamaya. Walle wax badan ma dhaanayno, ilaahay aan ka yaabno, danaheennana aan u soo jeesanno. Bahashana waxay ku fiican tahay dhallinyaro badan baa jirta eh, warbalbahasha aniga iyo ragna la midihi waaba daalay, warbalbahasha cid kale inaynu u dirno yaa loo baahan yahay, in lagu talagalo yaa loo baahan yahay. Hadda berri ka maalin, maalintaanu saaxdheer joognay 17 nin, weligay kama fakerin Khaatimo iyo Soomaaliya. Siyaasad aad adib ugu noqotid kuma talagelin. 17 nin oo 5 garaad ku jiraan yaa yidhi 17 kaba xilaha wuxuu nagaga furan yahay. War Sheikh Yunis waa dhintay 17 nin, siday wuxuu mar wada xilo furi karaan? Waa xilo furaynaa bay yidhaan haddaadan mansab kaa qaban, haddaadan madaxweyne Khaatimo aadan noo noqon, 17 ka ayagaba xilaha iyaga waa naga fur. Walle 17 baa sheegaysa 107 hadday xilo furto, walle ma joogayo kuma noqonayo. Wax dhabana waa idin sheegaya. War aniga ciddii waxaaba sheegayay, waxaan u malaynayaa Saalax warigu waxay jecel islaantayda ay igu filan iyo caruurtayda. War aniga waxay jecel meeshaba ma taallo, waa nabcahay oo adarow yaa ku yidhi jeclow. Anaanba jacaylkaaga rabinay duf ku baxe. Aniga haysaloolane bal wax danteenna keen oo miiska keen. Bisha August baa 4 aniga igaga dhammaanaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay caafimaad horta dhakhtaradii qolyo badan oo yidhaaha ninkii waa cararay oo buuhooda kuma soo noqonayo. Walle buuhoodlaan aadayaa iyadii baan u socdaa. Ilaa waqtigay igu dhammaanayana dee hadda dad baaba sheeka baanba soo bartay bahasha mascagalayda la yidhaahdo yaa jiilaalkay geed fuushaa. Inta jiilaalku dhan geedkaasay saaran tahay, markaasaa waxaa la yidhi naheedha dhimatay qaladi kugu dhacday. Maxaad u soo degi weyday? Dhulku caws buuba leeyahay, biyana waa leeyahay. Ma afkan dooga ku cunay? Yaan caws ku cunay. Laakiin bahashu waa saham fiicano weathermanka halkana inoo sheega aa winterku 2 bilood ee soo socda baraf ma dhacaya kana dhacaya. Qolyaheennaasu bahashaas halkaasay ku joogtaa, wiig ka hor roobku markuu da'i doono yay soo daad degtaa. Qolyaha waxay yidhaahaan ninkan islaameed gurig ninka Axmed Cabdiguray dabiqiisa 4 yuu saaran yahay, waa mascagalaydii oo kale. Ana waxaa leeyahay August waa ka soo degaya haddaba ogaada. ciddaad u dirsanaysaan iyo habkaad ugu diraysaan anigu shir baan idiin diyaarinayaa. Warbalniman meelahan ka qaylqayliya oo cirka iyo dhulka kala haya, warbalada reyaalo soo diri oo ku dhiirigeliya oo hagoodu hag ya masaasiide maya haddana waa sii cararayaayo. Meeshii baan ku noqonayaay. Dee warkoodu wax la eriyo been baa ugu gaabise. Caafimaadkayguna waa wanaagsan yahay oo dhab ah. Gaaladii 3 ka hor yaan dhakhtarkayga igu dambeysay sonkorta. Waxay tii war maxaad samayn jirtay, maxaad cuni jirtay, caana geel, what is that? Markaasaana camel waa maqashay soomaa, camelka caanihiisa weeye. Waay ma waxay leedahay wax dawaa? Haa, sonkor muxuu subag kuma badna,
كالسيوم كنا واق كبدان يهاي تقولي أنا ودايت بمجلينه وعشا سومبا كنا ولا بريسية باستنا أول بمش علين هلب كينا واقو هريمي مر مرة أي مدوه صوقة عن مرنا واحنا يعبنا واحنا حبك عدادنا وضيع شيء بوفي عن تالي يقول ليه ما أنت أصلاً بام بحافمات كلك إذا رميستا وهاي قلت لي أفرسنا ماشي سنكرت هذا أي مريسي وكفي عنتا مركا وراي عدي هكرامة سيجنا سو ما دن عربوها هكرامة سيجنا هبار ليجو كري واي وردو عدا عاش عبد الحير باي جو فلان مركا هاد بعد ما هتسنتهين هذه أدبان أُتَّشَ على هينانِ دُ كُبُّ قاديو هل جن كان أتكهري ويدين دنتنا أدوف تفحي دنتهين إن نينك فيدل كاسترو لورنشري كوبا ما دحض أوها يا هل جن ماشى جسيرة دا سقي ولال كير نمن كلايكا بلابين وأقوليستين من الوسط أحسن كبعدي يا ليد فيدلو ما أقتهي ولا شواب حسيته يوم رايكن كي أوجش، مركا هذا الكو حوي وهدي حتى ولا شيء بحسن يسوع، تذكر أنت كلام خير كلام ويال، أويلي ورايك كأن كان يهلكن كني إنه كتش رواد ترينو قف ملبو كجهرة قف حافديس بس كأم ترينو كجهرة، دين تينا وين تهري ويدي، يه إن كلاب بدن ومدين برف كن إيو سكدم دنا يسته إيو مدين habeen dowidna xaflad weyn baad qabteen oo in baba wali daalkii uu san kabeen marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin hambaliyo waa guuleysanayna